waxa codsanaynaa in eedaysan sayid Cali Macalin Daawud ee maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta maxkamad Luul Cabdi Casiis oo uu nolosha ku gubay waxaan khilaaf ku jirin in eedaysanuhu uu yimid habeenkii qiyaastii 9:00 habeenimo iyo daqiiqado ama 9:00 iyo barkii wax yar markuu joogayna ama 20 daqiiqo qiyaastii ahna uu falkan geystay taas waxay ku tusinaysaa inuu ahaa fal qorshe ah oo diyaarsan oo lagu soo maleegay lagana tarjumayo ama laga dheehanayo inuu jiray talagal xilligaas inuu muran dhex maray dagaal yacni ay murmeen oo meeshii dagaal ka dhacay colaad ka dhacday colaadaas isagoo qaadayna intuu baxay uu aaday kaalinta shidaalka shidaalkii soo qaatay gurigiina saa ku gubay marxumadii meeshii joogtay ku gubay ayaduna saa ku dhumaatay dabkii uu ku shubay dadkeeda eedaysanuhu waxa uu ku talagalay si waafaqsan qodobka 434 ee xeerka ciqaab soomaaliyeed inuu marxumada dilo si bareer ah haddaba si loo xaqiijiyo tiirka dilka dilku uu ku dhisan yahay ayaa ah inay jiraan ficillo talagal ah oo ay ka dhalanayaan in tallaabooyin la qaaday ama tallaabooyin la qaaday tiirka ku talagalka ah ayaa cad sababtoo ah waxaa dhex maray muran iyo gacan ka hadal isaga oo ka jawaabaya ayuu go'aansaday inuu shidaal doonto kadibna marxuumadda gubo tallaabooyinka uu qaaday oo aan hore usoo sharaxnay waqtiyo badan oo kala duwan aan soo sharaxnay waxay muujinayaan inuu qorsheeyey kuna talagalay inuu falka dilka aadeyso sida ku cad qodobka 23 faqradiisa 1aad xarafkiisa a waxa uu doonayey islamarkaana dhammaan tallaabooyinkaas uu juhdi u gelinayay ama ugu bixinayay inuu gaaro natiijada dilka ah waxaana caddaynaya qodobada aan soo sheegay sidoo kale waxa ay waafaqsan yihiin afcaasha uu sameeyey eedaysanuhu muujinaya tiirka ku talagalka iyo rabitaankiisa sida uu muujinayo qodobka 23 faqradiisa 1aad iyo 2aad ee xeerka qodobka 24 faqradiisa 1aad iyo 2aad ee xeerka haka ciqaabta soomaaliya ee tilmaamaya tiirka maskaxeed ama psychological element haddii la helana ay noqonayso ku talagal faldambiyeedkaas in lagu talagalay waxaa caddaynaya in eedaysanuhu qorsheeyey kiiskan difaaciisana uu ka been sheegayo maadaama uu iska hor imanayo mar walba waxaana uu qareenada difaaca ay la-yihiin su-aalaha ama ka jawaabista waxyaabaha soo socda oo muujinaya falkaasi inuu ahaa fal ku talagal ah uu isla eedaysanuhu uu rabay inuu maxkamadda dilo adduunkana uu ku gubo waxa uu sheegay eedaysanuhu markii la weydiiyey laba jeer oo kala duwan habka uu u gubatay labada jeer waxa uu kala sheegay mar wuxuu sheegay inuu qolka ugu galay gudaha oo qolka oo aada guganayo intuu gudaha u galay uu soo jiiday ilaa uu deerka feerana uu soo jiidayay ayuu sheegay mar labaadoo la weydiiyey su-aashaasna wuxuu ku jawaabay in uu gacanta soo qabtay iyada oo soconaysa oo lugeynaysa uu soo kaxeeyey islamarkaana uu deerka keenay sidaana ku fariisiyey arrintaas waxay muujinaysaa iska horimaadka eedaysanuhu in uusan waxba badbaadin bal uu ku talagalay inuu ku dilo meeshana ku cabri qolka yar ee istoorka ah waxyaabaha ka mid a waxa ka mid ah qolka yar ee istoorka ah wuxuu uga bilaabay haddii uusan doonayn galay inuu baarbaarinayo ay dhikaaradiisa iyo dukumentigiisa muhiimka u ah taasi waxay ku tusinaysaa inuu miir qabay haddiiba uu mataqaanaa yacni inuu miir qab ku gubay marxumadda ayay muujinaysaa qareennadu waxay sheegeen in ama dhakhtarkii hadda la wareysanayay wuxuu sheegay eedaysanaha marxuumaddan leeyahay marxuumadda inay ka bid qabtay lugaha ugu hooseeya ee cagaha ah ee canqawga inta ka hooseysa ah islamarkaana uu usaaraa cilaan usaarnaa lugaha usaaraa taasi waxay ku tusinaysaa in qol la soo gubay aysan lugaheeda ku gelin ee iyadoo jiifta shidaal lagu shubay oo lagu gubay islamarkaana haddii qofka qol gudanayo u galo dabeecada waa la garanayaa meesha uu ka bilaabayo dabka waxa weeye
waa lagu hawayn wana gudoomiye qofka sharafta leh hadii uu rabo inuu badbaadiyo wuxuu ugu badbaadin waayay gaarigiisa maadaama uu diyaar ku ahaa banaan faafka hore ee garashka san horo sheegdana guriga gashan jiray gaariga habeenka ma gashay maadaama uu ku talagal ahaa marka falkan inuu u geysto ma dooneyn inuu badbaadiyo marxuumad markii uu ka hadlayay badbaadada in uu mataqaana ay lugaheeda ku soo baxday oo ay ugu timid haddii uu doonayo marka inuu badbaadiyo edesana waxa uu sheegay in qolka yar oo gubanaya gabadhuna ay galgalanayso uu dhexgalay haddiiba uu dhexgalay markaa oo qolka dhexgalay muxuu uga guban waayey meel aan ahayn faraha afkooda hore iyo sanka afkiisa hore ama halkaa hore ee uu uga guban waayey waa la yaqaanaa dhabarka maadaama uu qolka uu dhan u gubanayay sida uu sheegay meesha ku sheegay gabadhu ay dhexgalay maxaa keenay markaa inuu waxay ku tusinaysaa dhacdada bilowgeedii horeeto inay soo gaareen dhaawacyada yaraataa ka muuqda waxa uu sheegay oo aan rabaa maxkamadda sharafta leh inaan horteeda aan ka cadeeyo in eedaysanaha markii uu saa usoo baxayba ay ehelada gabadhu ama marxuumaddu ay ku soo yaaceen oo ay dhaheen qabta qabta ehelada marxuumaddu ma waxay ogaayeen in uu sayid cali duli doono gabadhooda oo waxay ugu diyaarsanayeen afaafka hore ee guriga waa su-aal la isweydiin karo hase yeeshee haddiiba ay jiraan oo ay sidaa uga naxayaan oo ay gaarsiisan tahay heerka caadifadeed ee dadka uu sheegay ay u qabaan marxuumadda maxay u badbaadin waayeen oo ay u badbaadiyeen dad fidariska ah soo dadka uu sheegaayo oo caadifadooda ay gaarsiisan tahay ama heerka ay la qiiroonayaan ay gaarsiisan tahay inay asaga baacsadaan ama ay weeraraan soo ma ahayn inay badbaadiyaan marxuumadda oo ay gaari ku qaadaan ama ay wax ku qaadaan oo isbitaal geeyaan marxuumadda waxaa qaaday sidii maxkamadda horteeda aan keenay dadkii deriska ahaa oo ay caawinayeen dad meesha joogay sidaana cusbitaal loogu geeyay markaa kadibna loo gudbay eheladii marxuumadda haddiiba ay dadkaasi jiraan maxay sayid cali ugu hareen baacsanayay waxaan ognahay haddii uu xataa gaari wato gaari bay qabsan karaan checkpointyada u diri karaan fariimo arrintaas waxay ku tusinaysaa inay tahay inuusan ka run sheegayn dhacdada ka dhacday gurigaas ee uu eedaysanuhu xaqiiqada ka lexlexanayo iyo qareenadu waxaan kaloo rabaa inaan maxkamada sharafta aan la wadaago dhakhtarkii hore ee cusbitaalka caalami wuxuu sheegay xisaabaadka lagu xisaabiyo gubashada jirka bini aadamka inuu sheegay inay ahayd 89 boqolkii dhakhtarkii ka dambeeyana waxa uu sheegay oo maanta ruuxooda u yaartay in 90% ay ahayd arrintaasi waxay tahay arrin iswaafaqaysa fatrada u dhaxaysana waxaa kordhi kara percentage 1% waa in macquul ah waxaa kordhi kara gudniinka maadaama uu gudniinku uu sii fidaay arrimahaasoo dhan waxay muujinayaan in eedaysanuhu uu geystay fal dil ah oo kas ah oo uu ku talagalay oo uu qorsheeyey oo uu mataqaanaa uu rabay inuu marxuumadda ku seediyo adduunka wuuna gudoomiye maxkamadda sharafta leh innagoo og inay jiraan dhammaan cadeymahaas annagoo maxkamaddii horena horkeenay markhaantiyaal ka marakacaya maxkamaddanina ay xaqiijisay dhacdada culays kuntuu leekaa iyo sida uu ah innagoo og dabku inuu yahay waxyaabaha halista ah oo khatarta ku keeni karaa jirka bini aadamka iyadoo la og yahay in eedaysanuhu uu ku doodaayo inuu qol soo gubay
لبقوله كرتوه ألعاب كبوحان ورويل وجوه طبعاً لبده قوله يري كاي هرنا لبده قوله هرنا أي السنو عرورت كجيران تمنجر كجوه لحدة عقل جسرين تابا بكجوه يرويل وجوه قرشي سو ها إنه وجوه جيف وسوه هو يناي وقصي حناي قرشو ها ما دام محمد مرتضى نكشه جي فلك السببين وشذا القصوب الطويني تاي حناتي وكحناتي مرنكي يسقبسي دحمر لبده إذا سنها قريبا نوصل شرحي وهاو وهاو بحصري وقب بحصري نقطعنا دجاج في قب بحصري والسيارة قبل وعلى سواق طي سلاس سنة شرقي لو في مركب وحن ربعينا المفروض شرفت الآن لو ذا يقف مرفوع مدة والد كذا أهل كذا هي كله محكمة جهرنا وانسوا قدوني محكمة جهرنا توي نقدي دي محكمة الدمنا وانو الشيخني وان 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 بس قسوا قدوني لكن وحن أجيهن حقيقة وحن أي شيء يان إنه سوى وعي سيد علي إسلام مركان أصدقوا لبتة تسلوا الشيخي إسلام مركان وفي دارين تاسحلقة حليو سيهو سانو حلمينا متقعنا الشيطان بايقاتي أرين تاسو مجيني سائن إرسانه وقسي كسأة وقدوني محكمة وضمين فيه كمان بشرفت له الرفعان كذبل كبنادر ما دام الله سبحانه وتعالى يلي ما دام أنا عضيمي عضيمها خلك سير إلى سهي إلهين سبحانه وتعالى ويلي ولكم في التساس حياتهم يا أولي الألباب لعلكم تتقون وقف يقف له وكفر ليالي أما أجدي إلا الدلو حدي أنا عفين وليدم ما دام يسولي وليدم كنا عفنا waxaan maxkamad sharaf tan ka codsanaya anoo ku hadlaya magaca xafiiska xeerada guud ee qaranka isla markaana daacwada ku metelaya in maxkamada rafaanka gobolka banaadir ay aydo xukunka maxkamada gobolka banaadir ee la markiisu yahay 147/2024 ba hadisuna tahay 100/2024 ee soo baxay 6/3/2024 kana soo baxay maxkamada قبل كبنادر وحا عصننا إن إذا سنة سيد علي معلن داود إن محمد قلت كنت قلت رشاه وآهق ساستا مرحو مدلول عبد العسيس وأقول نشكو قلي محمد ومسيط إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر وحواري سيهي 12 ميجا بايتس بير سكن أين لا صعدان رصيف رأي كجيران إنك بدن أفركون أو كنال يبقى لال دقيقة ده أو جهاد البلاجة.